جامعة السيمة دي يمان تقبتها حفلة دا غلين جبنت الدفعة دا تطوبية طبنا دي كأف لحدة جامعة دا أردي دا غلين جبسي وقاري سي لاي شان بغلو أردي إياي سوقو جرتي أردي دا ميستي كل يدا كل دواني جامعة دا يكاكو بنتهاي مناسبة دا وحاق قبجوك أها مرتي هير سراء وقوه ري قدوميها ميدوغ جامعة دا أفريكا بروفيسر دكتر بكري عثمان سعيد يوفديو هقاميني يي سي هيا حلك قدوميها حفيزك هيا دا داركتي ايد سوماليا محمد شيخ بشير مامل كمعالمينتا شقالها جامعة دا أرضي دي والدين تو دا سيدوك لو حالك عسيك هادلي مضاني محمد شيخ بشير ومتالي يي حفيزك هيا دا داركتي ايد سوماليا وحان وشيقين جامعة السيمد مرول با اي قرب تاقين هين اسلاماركان اي سين دونان مشاريع ووين اكلو اين شيقا يا جامعة دو فرصاد باني هايسا اي ادري لها داركت ايد او اني اعان كسو عضو وان هيا دا جامعة دان يو محوها اسكول لفر بادن يو احبرشو بان كشا قيسو هيا دا سي وحي ديار لقرب تاقن تاي جامعة دا هيل يهو اني مركز تا اي كو قرب استاغتو هدي تاي ريسوس كاي وباهان تاي يهدي تاي محوها اي تلوين كاي ارضي يو دكا قرن جبيه laga seen karo sidii uu ilaahay shaqooyin ee isbitaalo badal oo xarumna inaan furno ee maartay magaalooyinka ku yaala ee hadaba isbitaalka mid ka mid ah isbitaalada oo furayna xamar ka furayeen oo jaamacadda ay leedahay waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Simad mudane Daahir Xasan Carab oo sheegay markii ugu horeysay jaamacadda Simad ay ka qalin jabiyeen dufcadii koobaad ee kulliyadda caafimaadka dhaqaatiir gaaraya 17 arday waxaana uu sheegay in dhamaantood laga shaqaaleysiiyay jaamacadda Simad isla markaana ay ku howlgali doonaan isbitaalka jaamacadda Simad ee Dr. Sumeed iyo waliba kulliyadda caafimaadka waxa saas la mid ah laga furay xarun cusub oo caafimaad magaalada Baydhabo waxaan marka isbitaaladaas la furay iyo kuwa cusub la furi doona oo dalka dhan laga furi doona waxaa loogu talagalay in ardayda maanta meeshan ka qalin jabinaysa ay u noqdaan dhakhaatiirtii iyo howlwadeenadii caafimaadka madama ardaydaas 17 arday ah ee 7 sano halkan joogay ee soo dadaalay ee 108 arday oo 7 sano ka hor la aqbalay ayaga ka soo hareen jaamacadda Simad waxay karatay in ardaydan ay abaalmariso waxay ku abaalmarinaysaa marka koowaad inay dhammaantood ay ka howlgalaan isbitaaladaas la sheegay oo ay berriba ay ka shaqo bilaabi doonaan insha allahu tacaala ardayda maanta qalin jibisay ee qaar ka mid ah waalidiintooda oo la hadlay TV-ga Dalsan ayaa ka hadlay sida maanta ay ugu faraxsan yihiin qalin jibinta maanta dareenkeena malcabiri karo runtii aad ugu faraxsanahay dadaal wax badan aan soo wadnay ina maanta oo kamera dhalino insha allah waxbarashin inta aan ku eko xarjinayna ina sii dadaalno waxaana mahadas allah subhanahu wa ta'ala kadib leh waalidkeen gaar ahaan ayay xaliim mar oo runtii isoo korisay aniga mahadcelinta la wadna waxaa iskale walaalkay shucayb xaaj casaar oo runtii wax badan waxbarashada soo kribstaage yaada ugu faraxsanahay inay maanta finaal dhameysay xaalad aan caadi ahayn dareen aan caadi ahayn alxamdulilah marxalad walba lagu jiro wixii wadaa soo marnay wixii murugna soo qabatabo natiijadeena maanta waa haysanaa aadan ugu faraxsanahay alxamdulilah ilaa mahad iska leh oo maantana soo gaarsiiyay muddo badan oo ku taamayna maanta camal inaan xafladeena qalin jabinta soo istaagno waliba anoo hooyaday macaan ila socoto maantay taasoo waqti badan ku soo bixisay inaan maanta camal waliba zaid farxadeed maanta mala soo koobay waxaan ku faraxsanahay 16 sano kadib maasha allah meesha uu tiigsan ay inuu gaaray alxamdulilah ilaaha mahadaas iska leh waa kaasahe ilaahayna asagana ha ku guuleeyo kii wax qabsada dalkiisa dadkiisa diintiisa kullikii wax u qabta allah ka dhigo maasha allah ugu dambeyn waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha midowga jaamacadda Afrika professor dr Bakri Cusmaan Saciid waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay markii ugu horeysay uu soo booqday Soomaaliya waxaana uu bogaadinayaa hambali u jeediyay ardayda qalin jabisay al yawma farah wa gadan amal فالشهادة الجامعية ليست هي نهاية المطاف بل هي البداية هي البداية التي تفيد فيها من كل ما جمعت من معارف وما تعلمته من معاني ومن قيم
لتصبح هذه المعاني والقيم وتترجم إلى واقع يعيشه المجتمع، يشهد كل يوم نهوضاً، يشهد كل يوم تحسناً، يشهد كل يوم نجاحاً وقوة في كل مناحي الحياة. si aad ugu adeegato premier wallet kaliya taabo batanka bay ku aadi kamerada qr ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbin kaaga si aad u dhameyso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta